بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تقاليد يوتيوب شانل كيجا اسم رايك حيران يقفل بفيديو عن جارد مانتين كل جنيد الكين ولا ليه سومالي دو ولكن عبد الله سلام محمد وهو ودا يدين سومرني سلام ديرا سلام قالي سات قالي جرنتي جوتين ما بقي ياسك رئيس سات قالي جوتين سلام ولا تنمو شعال يمحب يكبر حدو دمانتين كل جنيد الكين سات ودنتين وحنا نكسر وين شانل كيجا اسم رايك أصحاب تشانل كا فيديو ويسك يمقالد يدي بيكو عتبين وحنا دين كعد صنايا إن يوتيوب شانل كيجا اسم رايك سبسكرايب كردان بيل كان عاد فرطان وآت ركوم tan video iskayga si aad u noqotaan qofka ugu horeeya ee arka markan video soo dhiga insha Allah hadii ilaahay idmo hadii aad u aragto video iskayga inay yihiin kuwa qiimo kule oo macnaha maxaa lahay in aad wax ka faa'iideyso asxaabay siyaasi islaamid waxaan ka codsanayaa inaad video iskayga la gareedaan si share gareedaan asxaabta si wadaagtaan comment aad ira tartan dadka isan wax tala ama tusaale ama xitaa aad su'aal qabtaan insha Allah hadii ilaahay idmo waxaan isku day doonaa intii karaankayga inaan ka jawaabo su'aaliin أصحابتي الغالية أو شادك سنتين أنا مين اللي وحنا كهلا وفيديو وسكي وهلا وربحنا الحرير في سياسة وتمدر الكربات واجرا فيديو وسكلي وأنا وحيا بكل دوان وأنا هن في سان وهذا يصير وح برشاد أسكال شيء مسكا حتى الرياكشن فيديو أنا سمعي سبورتس كون وهذا وحصل واجرا لكن مين اللي أنت بضم فيديو وسكا تطبعات أنا مسديت المقال كيما إن وحنا وهذا لا يعمل وحيك سابسين إن في سياسة وتمدر الكربات كسيابه الوهلكاروك ووفضت فهم كلبوحيو وبسيادة لقاء بلا جلستو يو وح أرمان نوعات الحريرة يعني وهذا رنتي في سيان دا بارا يعني ويلي معان نسلين في سيان عاوك هذلا بار مرة يوصو دا عادة مجرين لكن هبين دويد مرة عن لايف أحا عن لايف وصو قالي تشانل كيغا أيا dad badan oo asxaabteeda kamid ay ugu xiranayaa su'aalo soo wadiyo fiisaska soo wadiyay waan arkay runtii inay aad interested weeyeen aniga xitaa aan aqoon sida u badan oo aan baaritaan oo aan ka sameeyo soo jiray laakiin markii aan baaray waxaan ogaaday inay jirto sabab ay soo wadiinayaan akhyaarto oo uu yahay fiiso fiiso aan runtii aad iyo aad looga faa'iideysan karo oo macnaheedu waxa la siyaabo kala duwan looga faa'iideysan karo fiisa aan rabno inaan ka hadalno caa waxa way insha Allah hadii laadmo fiisa ama tourism fiisa wadanka Canada ama hadii aan Soomaali ku niraado fiisa booqashada ama dalxiiska ee wadanka Canada أصحابي أنا هرت اسمع لي هندات سوماليات يا علشان قيمينا يا ما أدور ربا في سها تلحيز كعمل في سها بوق الشدة أو معناه محل يا بوق نيسو ودك كندا لكن رنتي مركز سؤالات اللي سوي دينا هبينك يا وحنا قاعد صدينا بارو هدي إجرا سيابة كل أولوجا في إيدي سكروا إيه هدي حتى الله سمين كرو في سو إن في سيرة عم توري سمين تاد ودك كندا كوي ما تاد بدلان كرتو وأتكلم كرتو في سش قوة أتكو بدلان كرتو أما في سو حبرشة أتكو بدلان كرتو لكن أنت أنا تاسو جدبين أو أنا نقول بين علشان في ساحة في سيرة كام في ساحة الحيز كا سيادة قال لي كتب في ساحة الشخص سيادة قال بدي لك كتب أنت أنا نكالم هرت مرة في ساحة في سيرة كام في ساحة بوقت شذا يد الحيز كان مرة كورة وحي رستو لستانو في ساحة صرت ودك كندا واحد كتب كتب مدلح بالوضع أنت عاد في ساحة كتب كتب ودك كندا وحش قاع ما قبل كتب دواد مش قاعد كريسيد وايا وحاجرو aan waxyaabo badan oo lagaaga baahan yahay oo hadii aad company shaqo ka apply gareyso kale documents oo ku diinaya ayaa jira mana aad isidid sida America kale waxa jira social security kale jiraado ayaguna kaarno caas ay leeyihiin oo nambaro ku qoran yihiin marka waxa soo hadii aad leeyseen macquul ma aha inaad shaqeyso marka lixdaas bilood markay ku dhamaato intaysa ku dhamaan waanad wadanka saga baxdaa oo aad ka tagtaa hadii kale waanad cusboonaysataa oo aad sameysaa wax jiraado waanad buuxsataa form la jiraado wax jiraado visitor record ilaa hadayno maleenaya visitor visa record inay hadda yaan maleenaya inaad buuxsato fiisa foomka noocaas inaad buuxsato oo aad codsato in lagu dheereeyo waqtiga aad wadanka kale joogtay inaad codsato waaye kadibna waxa lagu daraya hal sano marka waxa xusuus mudan oo aad inaad ogaato ay tahay hadii halkaas sano lagu daray laba maalmo markaad ka joogtay hadii aad wadankaaga ku noqoto adigoo weli haysatid hal sano oo aad istiraado soo noqon ma soo noqon karis saas ayay kaaga dhamaatay marba haddaad fiisahaas ka laabato oo wadanka ugu laabato علشان صورتك الكومن غريس اوكي محالة غاربة المركز اللي هدلها يفسر فيسا شروطك وحرم حيث هاي مقدم كان وقف كوي ماذو كندا حيث هاي شروطك وحرم اوكي هرد هذا حوق مسارين التوريسم كدين عيسى حوق مسارين لكن هذا فيسير الكام في رنو انك سوئيه لابا في سؤاد سوق مدى اوكي fisir kartu waxa laga rabaa qofkaas fisid kareenayso ama idada ama adeerka ama uu waha inuu waraaq invitation ku siiyo waxa kale la mid ah hadii aad shirka qayb galayso kale dadka shirkaas qaban qaabinaya ama company-ga qaban qaabinaya ama hay'adda qaban qaabinaysa ay waa inay ku siidaa wax waraaq ku siidaa invitation ku siidaa marka invitation ka marka aad shirkada safaarada la aadaysa safaaradu nasaas ay kuugu process kareenaysa marka waa siyaabaha lagu hadli karo si guud ayaan uga hadlaynaa weli kama aan hadlin sida aad uga faa'iideysan karto markaad Canada tagto hadda shaqo u bedeli karto laakiin ayadii un ayaan calshan ka hadlaynaa hadda shuruudu ku xiran maxay tahay shuruudaha ku xiran waxaa kamid ah qofka horta in recordkiisa la fiiriyo in macnaha maxaa lahaa in financialkiisa la fiiriyo oo liirado qofkan markuu meesha tago wax uu ku sarfaad karo meesta lacag gooni inaad bankiga soo dhigto waan ku tusi doonaa inshaallah hadii laadmo habeen dambe ayaan waxaan samayn doonaa website-ka ayaan isla geli doonaa si loo apply gareeyo waan tusi doonaa hadii laadmo laakiin hadda ayada introduction aan ka sii siiyo oo macnaha maxaa lahaa aad sii ogaataan
marka waxaan dhamaa lix bilood ugu badan ayaad ku joogi kartaa, lixdaas bilood waxbaad ku baran kartaa, waxbaad ku baran kartaa. Waxaan ujeedaa luuqad oo kale iskuul ayaad geli kartaa, lix bilood ayaad kanada wax ka baran kartaa, laakiin waxbarashadaas waa inaysan noqon mid asaasiya oo macnaha maxaa la sida jaamacad oo kale ma bilaabi kartid, oo study permit ayay u baahan tahay, VC waxbarashada ayay u baahan tahay haddii aan si kale u niraahno, ma shaqay karaysid, oo work permit ayay u baahan tahay, oo waxay u baahan tahay shatigii shaqada ayay u baahan tahay. Laakiin wax iska caadiya oo informal education waad baran kartaa, sida iskuul inaad ka dhigato macnaha maxaa la dhahayay aad ka dhigato luuqadii aad ka dhigato, sidoo kale inaad certificate yar diyaarsato oo aan lix bilood ka badnayn. Markaas saxaabay sidaan sheegnay fisir fiisaha markaad haysato waxbaad baran kartaa, laakiin waxaad baran karto ayaa waxay leeyihiin limit. Tusaale oo kale, luuqad ayaad baran kartaa muddo lix bilood ayaad kanada ka baran kartaa, sidoo kale training yar ayaad iska qaadan kartaa waan lix bilood ka badnayn, wax walba oo lix bilood iyo wixii ka yara waad baran kartaa. Laakiin jaamacad ma geli karaysid, waa laba sano taas soo maaha, wax kale oo hal sano aad geli karaysid maya, training yar waa qaadan kartaa, macnaha maxaa lahay wax waad diyaarsan kartaa, imtixaan waa geli kartaa, wax allaale iyo wax kasta oo aad lix bilood ku dhamayn karto waa samaysan kartaa, oo waxbarasho la xiriira. Lixda biloodna waxay u talagaleen oo ay ku leeyihin calshaan lix bilood iyo wixii ka yar waad ku baran kartaa, waxay leeyihin programs la xiriira luuqadda oo lix bilood iyo waxyaaba noocaas lagu barto, marka luuqadda ay ugu fasaxeen dadka barta. Okay, marka su-aasha ayaa waxay tahay, anigoo fiise fisirana kusoo galay, sidaan sheegnay qof invitation ku siiyey oo macnaha maxaa lahay saas kusoo galay, ma u bedeli karaa fiise shaqo ama fiise waxbarasho? Runtii waa process dheer oo macnaha maxaa lahay aad adigu calshaan lagaa rabo inaad adkaysato oo aad meelo badan barto, laakiin waa la samayn karaa. Oo fiise fisirka ahay ama booqashada ahay oo aad wadatay, waad u bedelan kartaa fiise calshaan aad waddanka uga shaqaysan karto oo aad ku noolaanayso. su-aasha ayaa waxay tahay hadaba sidee. Okay, asxaabay, su-aasha jawaabteedu waxay tahay, markaad waddanka kanada imaato oo visitor visa aad ku imaato, waxaad samaynaysaa networking ayaad samaynaysaa, shaqo ayaad raadinaysaa, shaqooyin ayaad apply gareynaysaa. Tusaale oo kale, shaqooyinka badanka dadka visitor visa ku yimaada waddanka kanada ay raadiyaan waxaa kamid oo kale, tusaale laba shaqo ayaa badanka xoogga saaran, shaqooyinka beeraha iyo shaqooyinka caregiverka. Caregiverka runtii aad ayaan uga hadalnay, videos ayaan ka sameynay ugooniya, waxa waaye dadka waaweyn oo la xanaaneeyo iyo caruurta yare oo la xanaaneeyo iyo wax noocaas, waa wax xanaanan la xidhiidha adigoo dad aad xanaaneynayso. Oo macnaha maxaa lahay, tusaale oo kale, meel waxaa jiro oo lagu xanaaneeyo dadka waaweyn oo caadiya, oo kambani caadiya oo dadka waaweyn xanaaneeya, oo shaqadiisu ay sidaa tahay. Marka kuwaas oo kale ayaa shaqo ka abla garaysan kartaa haddii aad isla fahantaan. Runtiina waxaa aad muhiim u ah marka aad meesha tegayso inuu jiro qof ku hagaya oo macnaha maxaa lahay ku caawinaya oo shaqooyinka kula raadinaya oo dadka kaalaadaya oo macnaha fahansan dhaqanka iyo macnaha maxaa lahay sharciga waddanka fahansan inuu jiro ayaa aad muhiim u ah. Dadka qaar waxay sameeyaan oo wadamada kale ka yimaada waxay sameeyaan agencies ayay la xiriiraan, oo waxaa jira agency waxa ablaa garaya oo shaqooyinka noocaas qabta. Laakiin adiga waxaa ku wanaagsan qof aad aamini karayso oo aad taqaano ama qaraabadaada ah ama saaxiibkaa ah ama familkaaga ah inaad calshaantaad la xiriirto oo kuula hadli kambariyaasha ama meeloo ka shaqeeya oo kula sii hadlo ama macnaha maxaa la meelo badan oo kuula hadlo ku yirahdo qofkaas ayaa shaqo u baahan. Haddaad marka isla garataan kambani inuu ku shaqaalaysiiyo, wuxuu kusiinaya wax la yihahda job offer, shaqada kuma sii karo oo kuma hayari karo, waayo documentationka ayaa wax ka dhiman yihiin, work permit maysid, waddanka shardi aad uga shaqaysata maysidid, marka kambanigu kuma siin karo calshaan, shaqo kuma siin karo. Laakiin waxay kusiinayaan isafgarasho ama job offer ayay kusiinayaan. Runtii job offerkaas ruuxeeda ayaa aad u adag kambani inuu kusiiyo, waayo qof visitor visa waddanka ku jooga ayaa tahay. In shaqo lagu siiyo qofkiina wuxuu rabaa in position loo buuxiyo soo maaha. Marka waxay noqonaysaa marka uu job offer kusiiyo inaad wax apply garaysato oo aad wax raadiso oo xitaa waddanka aad banaanka uga baxdo ayay noqonaysaa. Marka way adag tahay in kambani ku aamino oo shaqo kusiiyo, laakiin haddii qof active ama walaalkaa ama saaxiibkaa ama aad isku fiican tihiin si aad rabtaan baa isugu fiicnaadaane, oo dadka kuula xiriiro oo meeloo kala shaqeeyo, meeloo isagu ka shaqeeyo qofkaasi, oo wax kaaga soo raadiyo, dadka kuula xiriiro, networking kuu sameeyo, waa laga yaabaa kamiryaasha qaar inay ku shaqaalisiyaan job offer ku siiyaan. Sababtay ku siinayan waxa waaye qaarkood waxa waaye employmentigoodu waxa waaye waa continuous, sababtoo ah week walba waxaa laga yaabaa inay hayraan ama ay qaataan ama shaqaalaysiiyaan dad konton qof meelahaasa. Marka dadka noocaas oo kale oo calshaan dadka iska qaadanayaan markasta dad u baahan oo calshaan albaabkoodu iska furan yahay mar walba oo calshaan maalin walba iyo xilli walba oo qof u yimaado shaqaalaysiiyahay, ayagu uma baahna calshaan inay calshaan ku dhahaan hadda noo shaqeeya, ilaan hadhowtii inay ku baahan yihin ayay ogyihin soo maa. Marka waxay ku dhihi karaan job offerka waan ku siinay oo calshaan shaqada waan ku ogolnahay, laakiin dowladdii iskala soo heshiiyey oo dokumentadii kasoo qaado. Marka haddii aad calshaan ilaahay taas ku suura geliyo oo aad job offerkii ka hesho, waxay ku xariiraan wax la yirahdo MLA oo ah calshaan waraaq ah ama form ah, inaysan calshaan waddanka gudihiisa shaqaalo ku fidin aysan ka heli karin, adigana ay ku shaqaalaysiyaan adigoo ah qof foreigner. Okay, adiga marka waxaad u baahan tahay markii lagu apply gareeyo ama formkaas lagu buuxiyo inuu waddanka dibaddiisa uga baxdo, badanka dadku waxay isticmaalaan markay Canada tagaan, waxay kasoo apply gareeyaan borderka USA ayay yimaadaan, kadibna meesha ayay ka apply gareeyaan. Waxaa kaloo jirta oo qodob muhiima ah, markaad waddanka kasoo tegayso oo aad Afrika kasoo dhoofayso, haddii lagu weydiiyo visitor fiisaha qofka ku imaana, haddii la weydiiyo tusaale oo kale
mustaqbalka maskaxdaada ku jirta ama ka fikiraysa inaad Canada ka shaqeyso maya hasku dhihi hadii aad maya tiraahdo hadhowti adiga iyada ayaa lagu isticmaalaya waxaa lagu dhihi doonaa markaad waddanka ay kasoo tegaysay ama afrika soo dhoofaysay ma shaqeynaya ayaa tiri ama shaqo ma raadinaya ayaa tiri muujeedaan calasha marka uu officerka immigration officer weydiinayo kale markaad waddanka soo tegayso waa lagu weydiinaya runtii visitor visa markaad haysato waddanka inaad ka shaqeyso ama aad shaqo ka apply garayso badanka su-aasha ayaa lagu weydiiyaa inaad shaqo ka apply garayso canada miyaad ugu socoto ayaa lagu leeyahay xaawa inaad dhahdaa waayo dadka badan dadka intooda badan waxay u imaadaan ba inay waddanka indhaindheeyaan oo calashaan manaa maxalaa shaqo raadiyaan oo dad isbartaan oo calashaan adwoka sameeyaan ayay u imaadaan ba markaad waxaa tiraahdaa haa hadii aan fursada helo manaa maxaa waan apply garan doonaa hadii aan helana waan ka shaqeyn doonaa waan helo processka ama documentskaan u baahanahay haddaan ku guuleysto waan ka shaqeyn doonaa iska dhaadi marnaba ha dhihin ma shaqeynayo dad badan waxaan arkayay oo asxaabtayda kamida oo isoo dhahay visitor visaan helay canadan imaanayaa oo arrima noocaas ka hadla marka hadii lagu yihaahdo canada inaad ka shaqeyso mustaqbalka ma rabtaa xaale ama inaad shaqo apply garayso marka waddanka banaankiisa ayaad uga baxaysaa waad soo apply garanaysaa asxaabi sidoo kale waxaa samayn kartaa markaad canada timaado qof canadiyaana haddii aad fursad ku hesho ama macnaha maxaa lalahay aad taqaanaan waad guursan kartaa haddaad guursato process ayaa lagu bilaabaya adoo waddanka canada gudihiisa joogtid wayna ku fududaanaysaa waxaasoo dhanna badanka agencies ayaa sameeyo ama lawyers ayaa sameeyo waddanka gudihiisa markaad joogto ilaa ayaa ku baxayso marka maxaan iri waxaan ka hadalnay fiisaha siyaabaha lagu helo oo ah in qof invitation kusoo diro ama business invitation kusoo diro sidoo kale waa inaad lacag gooni haysato lacagta iyo wuxuu dhan inshaallah hadii laedmo habeen dambe ayaan computerkan katusi doonaa oo video kale ayaan kasoo samayn doonaa sidoo kale waddanka markaa imaaneysid waxaan ku dhahay waa inaadan dhihin ma shaqeynayo inaadan dhihin waa waxyaabaha laga record garanayo ayay kamid tahay shaqo ma apply garanayo haddaad tirahdo shaqo ma apply garanayo waay wax ma baranayo haddaad tirahdo wax ma baranayo waay waxbarasho lagaa yeeli maayo marka waa inaad tiraahdo wax kasta oo aan ka samayn karo canada waan ka samayn doonaa inshaallah hadii laadmo hadday shaqo ahaan lahayd hadday waxbarasho ahaan lahayd oo aad calshaan qof honesty ahaataa oo daacada waayo markaad imaato waddanka canada waad isku dayday inaad process kale aad samayso ay kaa caawin doontaa inshaallah hadii laadmo sidoo kale runtii haddii aad leedahay shaqooyinka qaar oo u baahan manaa maxaa leh haddii aad taqaano ama aad aqoontayda leedahay shaqooyinka qaar u baahan high technical skills u baahan haddii aad leedahay runtii aad buu dhib badnaaba hore ayaad ka helaysaa insha allah wadii laadmo okay marka asxaabay visitor visa waa noocaas waxaan umaleynayaa inaad warbixintiisa hadda haysaan laakiin insha allahu haddii aad laydmo detailskiisa foomka la buuxiyo sida loo apply garayo meelaha la aado wuxuu dhan combuterka ayaan habeen dambe inkatusi doonaa hadii laadmo video waxa video scrash ah oo informationki aan soo aruriyey aan kula wadaagayay asxaabay marka inshaallah hadii laadmo caawinsa ayaan kusoo afmeeri doonaa habeen dambena waxaan idin siin doonaa iyadoo practicala wuxuu dhan ayaan idin siin doonaa haddii aad laydmo laakiin inta aanan ka bixin waxaan rabaa in idinka codsano inaad videogan sii share garaysaan qof walba oo videogan daawada oo u arka inuu anfacayo walaalaha kale ee soomaaliyeed khayr badan ayaan rajaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.